بسم الله الرحمن الرحيم إذلك بسلام كنو سلوة دي برامج وحيوغا لاماتي عاوة جهور ذوق بيت الذي أدومك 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 برامج كحوغال وحاقو سوغادان دونا قرمو اكاليسا وسارة اسكارسين تا ايه تغنولوجيادة جمهورية سومالي لان او كولانو غواتي غار كميدي اغاسمية شوقودي وسارة ايه هايداها دولادو كولو غاسو لغا هالي رجلين تا برامج كالالترونيغا ايه دولاد ايه لو يقانو ايه غفرمنت كبقبادة برامج كلا وحاقو مغالدون تان حقك هسا سين ميدل قردير يفنانك يا عبد الله محمد سكساك كبقبده برنامج كايد كبقدون تان سو قادنو قرمده دافرك برنامج ونقونسا وحن كو يقدونا وسارده اسكارسينت يا تكنولوجيه جمهوريه سومالي لان ايا كل وحي قبطي غار كميديا غاسميشا غود اي وسارده يا هيدها دولده كلها كاسينا وحا لا غهلي هرجلينتا برنامج الكترونيكا اي دولده اي لو يقانو اي غفرمنت وزيرك اسكارسينت يا تكنولوجيه جمهوريه سومالي لان عبد الله الشيخ عبد الله الصوفي والكاسي كاد وحا او شيغ inay diyaariyeen mareeg ay u keedsan tahay xogta wasaaradaha iyo laamaha dawladda hadaba wasiirka arintaas ka hadlaya waxa uu yiri waxa maanta noo sharaf ah oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aad naga soo qayb gashay kulankan aan idinku marti qaadnay oo aanu ugu tala galnay in aanu ku soo bandhigno wejiga koowaad ama qaybtii koowaad ee e-government ama e-governance ga ama xukuumadda ku shaqeysa qaabka elektroniga qaybtaas waa waxa la yiraa web presence ama in xogta dawladda laga helo internetka oo ah inaan diyaarinay wax la yiraa web portal dadku inta badan isku qasaan website ka iyo web portal anaga dadka soo diyaarinay web portal oo ah gateway laga helayo dhammaan xogta qarqdu leeyahay haddii ay tahay mid laan dowladeed ku xidhan iyo hadday tahay mid taariikhdii hore ee qaranku leeyahay iyo haddii ay tahay mid la xidhiidha siyaasadda iyo hoggaanka madaxweynaha qaranka marka waxaanu idiin soo bandhigaynaa maanta waxa weeye inaan diyaarinay mareeg dhammaan laga wada helayo xogta qaranka oo dhan dhanka kalena hal meel isugu keenaysa websaydyada ay leeyihiin laamaha dowladda kala duwan oo waxa weeye meel isugu maaragtay keenaysa iyadoo ay aanu ka dhaqaaqayno hawsha qaran ee qaranka oo haynaan diyaarinay dhammaan laamaha dhan waxay wada leeyihiin websaydyo kala duwan laakiin maaha qaad daandara ama isku mid ah websaydyo walba waxa si gaar ah uga hadlay laanta dowladda keligeed leeyahay waxa kalaan mideysnayn magacyadaynu samaynay layout iyo qaabka uu samaysayn aad iyo aad u kala duwan yihiin marka kale waa idin soo bandhigi doonaa dwaraafi doontaa anagu waxaan soo diyaarinay intii ugu yaray ee aanu ku dhaqaaq karaynay wixii maanta ka dambeeyay idinkaan idiin soo wareejin doonaa xogtii macluumaadka idinkaa gelin doona deesnii laamaha dowladda kala duwan waxaan soo diyaarinay saddex waxa weeye sambal
ولكن هناك اشياء اخرى
kukalaan sheega ee government wax ka dhacay dadka ma hayo nagu waxaan noqon inaad in diyaar u dhigto leena uu wey akheer qof kasta shaqada ama kadida shaqadeena dawladda laga soo bilaabay dhaqaynaha ilaa qof ka hooseeya waa hawl uu isagu leeyahay marka idinkana degno laakiin waa aan idinku dudaynayna nagu waxaan ka siltay tan intaas aan ka bixay waxa kale oo aan halkan sheegayo in November dabadeedii isteedeera aan qaban doono shirki qaran ee technology-ga waxay la qabto ogos laakiin hawshu yahay aanu ku kufnaa kuntii fiidada ugu dhigay waxay la kulmaynaa dowladdu waa dareeyaasha ugu horreeya ee kumita kaamilu kala gala shirkayna isugu keenno dhammaan cid kasta oo danaynaysa technology-ga dadkii dowladda ganacsatada akaademiyo kulee jaamacadaha dadka madaxa banaan leh iyo cid kastaoo wax ku biirinaysa inay timaado marka kulley kaliya waxaa ka haray kala kiyada kulli laga soo qayb galaa aan siinaya dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda cali cabdulaahi daahir ayaa isna waxa uu ka hadlay ahmiyadda uu dowladda u leeyahay barnaamijkan elektroniga dowladda ee e-government loo yaqaano waxaana uu yidhi runtii sida wasiirku sheegay saddex bilood baanu soo wadnay waxa weeye ilaa konton institution way gaadhayaan hay-adaha dowladdu wayna sii kordhi doonaan taa macnaheedu waxa weeye wasaaraddu wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan lacagda lagaga qaadi maayo waa free marka websaydada aanu samaynayno horta waxba aydu ku soo dalici mayno waa qodobka koowaad maxaynu u baahan nahay imika saddex wasaaradood iyo saddex hay-adood buse xardiidina tusay waana dee agaasimayaashooda guud iyo agaasimwaxaha ay tigu ogaayeen xogtii baanu ka soo qaadnay dabeetana waanu gelinay marka iskala toonkii guud wuu inoo diyaarsan yahay matalan wasaaradda isgaarsiinta oo kale waa sidaas oo kale wasaaraduhu miinoogaa way ku kala duduwanaan karaan waayo servicieskeenni baa kala duduwan laakiin dhisaynka guud way ka kooban yihiin marka xogaha hay-adaha dowladda laga doonayo qaarna waa isku wada mid qaarna waa lagu kala duwanaanayaa wuxuu baan anugu idinla wadaagi doonaa maxaynu u baahannay si aynu u dhammaystirno wasaaradihii harsanaa iyo hay-adihii harsanaa iyo xog dhammaystiran loo geliyo si officialina marka aynu u launch garayno portalka guud hay-adaha iyo wasaaradaha saddexdaa hay-adood iyo saddexdaa wasaaradood marka laga reebo oo iyaga laftigooduna wixii xogee dheeraada ay noo soo gudbin doonaan maxaynu u baahannahay si aynu u sii dhammaystirno waa daatadii imika waxaynu u baahannay waa xoggelintii weeye dhisaynkii baa inoo dhammaaday marka xogtii la gelinayey ayaa inoo hadhay marka xogtaynu u baahannay waxaa ka mid ah wasaaradda saddexdii wasaaradood iyo hay-adii waa arkayseen miinooga u rureeya wuxuu ahaa aboodaas institutionka hadduu wasaarad iyo hadduu hay-ad yahay warbixintii xogtii gaabnayd ee laga warbixinayey oo runtii u kala bixi doona mandatekii wasaaradda ama hay-adda hay-ad waliba mandate gaara bay leedahay sida dee xeer nidaamyaha ini xeerkii kala xadinta hay-adaha ku sugnaa waanu heli karnaa annagu qaarkood xogta laakiin waxaanu isnidhi xogtu si relevant u noqoto xog sugan u noqoto waa in institutionkii laga helo marka mandatekoo kale mandateka institutionka waa noo soo dirasaan fiishanka iyo mishanka wasaaradda ama hay-addaasi leedahay muxuu yahay higsigeennu muxuu yahay mishankeennu wasaarad waliba waxay leedahay fiishan u gaara iyo mishan u gaara bay leeyihiin iyagana waa nala wadaagaysaan cor values baa jira oo matalan hay-adda institutionkaasi leeyahay isagana waa nala wadaagaysaan haddaanu horu jirinada waa in la sameeya dabcan waayo standard baynu qaadanaynaa wax isku wada mida baynu doonaynaa qodobka kale waxa weeye miinooga kale waa dhibaarmatiskii oo aboodaska hoos imanaya dhibaarmatiska kala duduwan ee wasaaradda ama hay-addaasi leedahay name of the departmentis oo ay ku jiraan department walba mandatekiisii haddaynu raacino cidda heerka kaa markaana way fiicantay sidee laysku barto oo hay-adaha dowladda bulshaduna u barato departmentka magaciisa wuxuu qabto iyo cidda heerka kaas haddii la helo qofka markaa mas-uulka kaa way fiican tahay waa xogahaynu u baahan nahay waxaa kaloo sida wasiirku sheegay horto dhowr iyo labaatanka boortal ee adduune kala duwan mid walba waxbaanu ka qaadanay si waxaynu u noqdo waxa ugu fiican oo u noqdo oo waxa weeye adduunka daymika waa la kala qaataa waxoodi xaaran maaha amba wax mamnuuca maaha wixii aqoona iyo wixii wanaagaba in la kala qaato best practice marka top managementka waa madaxda markaa sare ee lead garaynaysa institutionka
إلا هلو بشد نوغات إلا بشد بين لوداغنا عالم كبير لوداغنا دولة الرحلة اللفتجية أي دوباهن ولغاية إن دولة اللفتجية بركة وسيرة يوسير كوحية ندى هذا إيفا وحالغاية إن إيجا اللفتجية بركة قفكي رسوبة كصوبيرة بركة ووغاكرو إن إستوشن كا توم مانجمنت كيسة توم مانجمنت كيسة مثلا وسيركا وسير كوحية كيسة اسمها جود بدل بوحا ندور أنا بروغرافيكي سو كومان oo aad u kooban iyo sawir marka sawirradi dhalinyarada waxa sawir yar oo marka aan deynta xilka u hayay dabcan ama marka xilka loo magacaabay sidee marka ayna khaladaad halka u iman research photos macna waxa fotada markaas ah ee inahaas ay u baahanahay iyada magacyadooda iyo teetalada marka ay kala waxyaabaha kale loo baahanayo waxa kamid ah wasaarad walba iyo hay'ad waliba priority bay leedahay national priority ba jira marka wasaaradda caafimaadka maxaa priority waa wasaaradda waxbarashada maxaa priority waa wasaaradda gaadiidka maxaa priority waa marka wixii priority ana sectorka marka ay qaabilsan tahay wasaaradda baahiyadaas waxa weeye isagana loo baahan yahay services ka inuu qabarno electronical bay u guurana marka services ka guud adeegyada guud ee bulshada wasaaradda baahiyadaas uu qabato iyadana waa loo baahan yahay waayo waxa weeye ee dabarkiiba marka loo gaado services-ka wasaaradaas qabato waxa weeye bulshada waxa weeye wasaaradina waa la garanaya waxa qabato bulshadina adeegyo dooranaysa waxyaabaha kale ee services-ka raacina waxa kamida maadaama ay nuri e-government baynu implement gareynana waxaanu doonanaa adeegyadii in bulshadii u dhaweyno maxaa adeegay online ee institution-kaas qabtaa aad iyo aad bay muhiim u tahay waayo waxa jira adeegyo badan oo dawladdu imikaay ay bilowdayba inay si electronic ah u qabarno dadelno kala kuwaana inaynu u soo bandhigno inagoo ta Abdigureen ay ka guurayno wili maamulka inay iskaga soconno dad xafiisadii la inay ugu imanayo laakiin mustaqbalka in muwaadinki iyo bulshadii kalaba iyagoo guriyahoodii jooga adeegii loo gudbiyo marka inaynu si kala qeexno oo online services-ka metelno kala aynu sida metelno kala in fiisaha metelno kala online lagu dalban karo in metelno kala marka hay'adaha ba jooyada is diiwaangelinaya si online isku diiwaangelin karaan foomka diiwaangelinta download gareysan karaan national ID oo kala hadii qofku muwaadin ma soo apply gareeyo online laga dhigayo driver license-ka hay'adaha iyo kuwa la midka project-iska marka socda iyo kuwa qorsheysanba sidee aynu ogaano maxaa qarankan qabanaya bulshadeena waayo xog laaba bulshada laftigiisa haysa maxaa socda ee project-iga ee dawladdu ay wadaa qaranku wadaa maxaa qorsheysan in la sii ogaadaana waxa ka mid noqonaysa xogtii oo la helo iyo dawlad wanaagga labadaba qodobka aan filayo inuu ka ugu dambeeyaa ku xigan yahay waa wixii publication-isa waxa jira xeerar badan waxa jira siyaasado badan oo aynu soo bandhigno qaarkood bulshada quseeyaan qaarkood dawladda dhexdeeda tahay qaarkoodna caalamiyan yihiin marka in la ogaado institution-kaasi sharciyada uu soo saaro siyaasadaha uu soo saaro iyo istaraatiijiyadaha guud iyaduna way fiican tahay legislation isku waa wixii actin ahaa parliamentary xeerare soo baxay in la ogaado sectorka waxbarashada marka doonayo imisa xeero baarlamaan oo actin baa jira imisa metel loo kale regulation oo xeer hoosaado baxeer nidaamiyaal baa jira metel loo kale policies-ka iyo regulation-iska standards-ka u yaala wasaaradda baahiyada ama da sectorka ma taa u qaabilsan yahayba strategic plan-iska waa qorshayaasha fog metel loo kale 2 sano ilaa 6 sano ama 10 sano metel loo kale wasaarad walba iyo hay'ad walba loo ogaadaa way fiican tahay press releases-ka war saxaafadeed baa la soo saaraa wixii war saxaafadeed isee soo baxay ee dee xuseynaya bulshada iyo adeegga marka wasaaradda baahiyadaas qabanayso iyo waxa la wixii kale ee soo raaca iyaduna waa muhiim waxa u dambeeya qaybta wararka iyo media ee media iyo wararku waa muhiim waayo news-ka u dambeeya baynu doonanaa waxaynu doonanaa infatiska marka dhici doona oo wasaarad walba hay'ad waliba de sanad walba waxa u qorsheysan inay bulshada iyo qarankaba hawlo u qabtaan xaflada la qabanaya bandhigyo la qabanaya metel waxa la qabanaya workshopyo waxa la qabanaya metel oo kale shirar de national ba la qabanaya inaynu iyagana de bulshadeena la wadaagno inaguna dawladda han isla wadaagno iyo wixii metel photos iyo gallery ah iyadana waa loo baahan yahay ee u dabcan dambe waxa kale loo baahanaya hadhow oo muhiimna runtii contacts-ka wasaaradda marka nasiib wanaag horta full addresses ayaa nuu ka dhamaystirnay oo permanent noqon doona
oo institution kasta yeelan doona ama xafiis kasta oo dawladeed permanent addresskiisa balma dhawayto waa la idin yimid dabcan waxa weeye GIS ka qolaha howlaha guud iyo golaha deegaanka ee wasaaradda ka socda way idin yimaadeen iyagoo markaa wasaarad walba iyo hay'ad walba addresskiisa sax aha ee permanent inoo noqon doona insha Allah la qaadayo dhawaanaan soo bandhigi doono imika waxaan baynu raahnaa dariiqa koobaad metelo kale kasto horjeedka wasaaradda markaa anagu wasaaradda tilmaamayno dhaqtarka weyn ama wasaaradda caafimaadka ama metelo kale laakiin addressing exactly kaha ee ma jiro waxa kale oo iyadana telefoonka oo kale haduu public yahay oo telefoon la leenay yahay telefoonka laga soo xiriirayo accountiska Facebook iyo Twitterka iyo oo de social media yahay iyaduna waa muhiim oo lagu soo xiri doono website marka macluumaadka soo dhan hadhow waxa gashanaya wasaaradda oo daawaxiina iyo hay'adaha ayaan u dabbari doona laakiin maadaama aan wali dhismihii ku jirno doonana marka hore Facebook hore inaan wax dhameystiro soo bandhigno wax weeye imi kaina agasmiyaasha guud waxaan ku wargelinayaa inaan soo gudbisaan discussion keenno lagu ino bilaabi doonaay mudadu kooban baan u doonaynaa waayo inaan wax iska dhameystirno waana xog aan wada haysaa kulay oo wax weyn oo meel kale laga doonayo ma aha oo wax website-yadii hore ay ku jiraan baa laga yaabaa laakiin anagu waxaan u soo diray website-yada horena waxba ka qaadan waa laga yaabaa inay xogahaasi sugnayn waa in xafiiskii si toos ah looga helo wali ma madaxdi xafiiska laga helo xogta waxyaabaha madaxda waaxaha IT-ga ugu xusnay ama inay shirkan ka qayb noqdaan oo taasa kamida oo hadhow iyaga laftigooda dib waaxda ICT-da ee wasaaradda toos ula xiriir dooraan idinkuna ku wareejin doontaan wixii xogaa iyaguna sida markaa u dhameystiri doonaan hadhowna lagu tababari doono xitaa markaa idin qaabilsan website-ka idin qaabilsan doona website-ku wuxuu noqon doonaa wasaaradda walba inay hadhow la wareegto xogta geliso update-ka geliso wax kasto markaa ay ka bedelayaan ka bedelaan markaa ayna waxa dhisay ka ahayn inahaasna ugu soo gabagabeynaya dhinaca kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey oo markaasi ku hadlay afka agaasimiyasha guud ee ka soo qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu soo dhaweeyay mareegtan cusub ee lagu keydinayo xogta dawladda waxaana uu agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey sidan kulankan aad u muhiimka talabaad waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha muhiimka ah ee qabteen iyo dadaalka ay ugu jiraan inay inoo set gareeyaan hab ama nidaam inoo fududeeya wada xidhiirka iyo wada shaqaynta dhammaan qaybaha kala duwan ee dawladda. Hawshani hadday hirgasho waxay noqonaysaa mid fududeysa isfahamka, wada shaqaynta iyo wada xidhiirka. Waana idinkaga mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya magaca agaasimiyaasha guud, waxaan halkan idinka cadeynayaa jeclahay inay agaasimiyaasha guud iyo agaasimiyaasha waa inay ila qaataan oo igu raacaan inaan diyaar u nahay inaanu idinla shaqayno, gacan idinka siino, wixii nagaga aadanba aan fududayno si xogta dawladda oo dhammi isugu xidhanto. Intaa markaan ka baxo, kole anugu qolada waana ugu daaweynahay baa laga yaabaa oo qolada ka yara shakisan baan aho ilaha warriyo waxaan haddii la isku xidho arbay fududaata xogta in la xado oo hakaris iyo waxbaa jiri kara iyo waxaanuba ay dibadda u baxaan. Marka kolleyba anagoon ka dayrinayn, waxaan jecelahay habka ugu fiican ee loo xafidi karo xogteenna looga wada shaqeeyo mas-uuliyad la isaga saaro ay lahaato daaxil weyn tahay maadaama aynu ka wada shaqaynano in la isgacan siiyo, in la isfududeeyo, in loo fududeeyo qayb walba wixii looga baahdo qaybaha kale oo loo fududeeyo. Saas darteed waa xil weyn, waa mas-uuliyad adag. Qolada wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadana waxaan leenahay balqaab aan laguna degdegin oo dhibaato inoo keenin, laakiin laisla fahmo oo taxadarkeeda leh inaynu ku wada shaqayno, isla socono. Haddii qolo ay yara gaabiso, wixii way kala hadhayaan, waa kala dhinaanayaan. Marka waliyaha fahamkoodu fudud yahay dhallinyarada ah iyo degdegu inuu keeni karo dhibteeda. Saas darteed qolayaha iyaga u yar socodkaana, bal in aan isla socono oo xogtaas sidaan u wada wadaagi lahayd, qiimo u yeelan lahayd, macno u yeelan lahayd,
waxaanu inoo xafidnaan lahaayeen oo waxaanu isla wada ognahayaa oo aan ku wada socono heshiis lagu yahay dhinacyada laga wada taagan yahay mas-uuliyaddeeda loo qaybsado lagu wada shaqaynaya ina lagu hirgasho mar labaad oo idinkaga mahadnaqanaa kulankan wasaaradda isgaarsiinta iyo tignolojiyada waxaanu idiin rajaynaynaa guul iyo inaad mashruucaad wadaan hawshaas aan si fiicano wax ku oola uga midho dhalino wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qodob wacyigelineed oo ku saabsan xuquuqda aadanaha gaar ahaana dumarka iyo carruurta dastuurka jamhuuriyadda somalilan xubintiisa saddexaad waxa ay sheegaysaa xuquuqda qofka xorriyaadka asaasiga ah iyo waajibaadka saaran muwaadinka qodobka koob iyo labaatanaad xubintiisa labaad qodobada la xidhiidha xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ah waxaa loo fasiraa si waafaqsan bayaanada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ah ee dastuurka ku xusan tusaale ahaan qodobka lix iyo soddonaad ee dastuurka jamhuuriyadda somalilan waxa uu si gaar ah uga hadlayaa xuquuqda haweenka waxaana uu leeyahay xuquuqda xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane xukuumaddu waa inay dhiirigelisaa xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeellada u leh jirkooda iyo damiirkooda haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan maamulaan kormeeraan adeegsadaan gudbin karaan si waafaqsan shareecada si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn sidaasi si lamid a ayaa xeerarka caalamiga ah ee dastuurku xusayaana ay uga hadlayaan xuquuqda aadanaha gaar ahaan haweenka iyo carruurta tusaale ahaan baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee loo soo gaabiyo UDHR qodobkiisa saddexaad waxa uu odhanayaa qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu noolaado xor ahaado islamarkaasina nabadgelyo buuxda helo qodobka siddeedaadna waxa uu odhanayaa qof kastaa waxa uu xaq u leeyahay inuu helo magdho u dhigma xadgudubka loo geystay ee ka dhanka ah dastuurka iyo sharciyada kale ee damaanad qaadaya xuquuqdiisa asaasiga ah waana inay go'aamiso maxkamadda awoodda u lihi haddii aynu eegno heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda carruurta ee loo soo gaabiyo CRC
heshiiska qaramada midoobay ee xuquuqda caruurta waxa uu ka hadlaa xuquuqda caruurta iyo in markasta la eego waxa caruurta dantoodu ay ku jirto hadii ay noqoto arrimaha siyaasadda dhaqaalaha bulshada iyo caafimaadkoodaba hadii aynu eegno haddana heshiiska caalamiga ah ee ciribtirka dhammaan bannoocyada takoorka ee haweenka ka dhanka ah ee loo soo gaabiyo afka qalaad siido waxa uu ka hadlayaa in ay reeban tahay dhammaan bannooc kasta oo takoora kana dhan ah haweenka hadaba si amurahaasi aynu ka soo sheekaynay ee ay damaanad qaadayaan dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka caalamiga ah iyo baaqida caalamiga ahiba aynu u ogaano isla markaasina aynu ugu dhiirigelino bulshadeenu in laga fogaado arrimahaasi aynu wada dhageysano Khadar Qorane Yuusuf oo ah madaxa qaybta ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo kaalmada sharci ee hay'adda NRC haweenka iyo caruurta gaar ahaan kuwa ku nool xariyaha barakacyaashu waa kuwa ugu badan uguna nugul ee la kulma xadgudubyada iyo gaboodfallada jinsiga ah ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha sida awgeed waxaa waajib ku ah hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba ee ku shaqada leh in ay qaadaan tallaabo kasta oo lagu hubinayo badqabka dadka nugul iyo inay cadaalad helaan markii dib loo geysto kadib fariintani waxaa idinka timi hay'adda NRC oo kaashanaysa xarunta bini'aadamnimada ee Boqor Salmaan waa dhageysiyaal akhyaarta hawada la socotay gabagabada barnaamijkeena xogaal bari soo gaarnay iyo heesay ka soo xulu jirnay qolka hadalka ee raadiyo Hargeysa wada garatayaan filayaasaas dhigina ku soo dhacaysa waa iskaal ku dhigiisay meedal qordheer fanaankii Cabdulle Maxamed Sigsaag ayaa codkiisa ku luuqayn doona inta kulmi doono haduu la hawada loo golaad dubaadka dambe waxa ku dhaafnaa heestaasi waa farsamadii Nimcad Baashi Cabdi iyo soo jeedinta iyo socodintii Salaamaha Heblaanbad oo ku dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh manka kalesha midabka dogiyo sida madheerka amma magol kiyo manka kalesha indi maane maidal gordere indi maane maidal gordere dimaaray maydal qordheere dimaaray maydal qordheere sagal mootay
عرس ضروري اوه العمرايا اما مهيقان ساقال موتي ايد معاني ميد الغور ديري ايد معاني ميد الغور ديري حدان مرتي كتشوغاي ماشي كمان كيو مسالاغا ورحم لا حدان مرتي كتشوغاي ادي معاني ميد الغور ديري ادي معاني
Mumiran cha'ay